我可能是为daqdaqa xawliya ayaa xilligan si weyn looga dareemaya qaybo ka mid ah suuqyada lagu iibiyo khudaarta ee ku yaala magaalada Dargeysa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba si aan ugu kuulgalno xaaladda dhabta kale iibsiga khudaartaasi iyo marxaladda xilligan, waxaan saaka yirti hore ku jarmaadnay mid ka mid ah suuqyada u gaarka khudaarta, gaar ahaana suuqa Waheen oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee xilligan ku yaala Hargeysa. Boqolaal haweena ayay indhahay ku qabanayeen oo ku foogan kala gadashada khudaartaasi, isla markaana ku sugan boosaska u gaarka khudaarta. Qiimaha maciishadu mid ka qaalisan Rabadaanadii hore marka la barbardhigo sida ay qabto mid ka mid ah haweenkii xilligaasi aan kula kulanay boosaska khudaarta oo la hadashay telefishinka Somali Cable. Wallaahi farq weyn baa u dhexeeya Rabadaanta hore ka jabnay. Rabadaantani Rabadaantii hore. Tii hore ka jabnay khudrad oo dhan Rabadaantii hore ka jabnay. Waayo horta waxaan aynu iibsanay, aan ku iibsanay kaan dalka dibadiisa ka yimaadaan. Wax wadanka ka soo baxaaba ma jiraan marka laga reebo qadsiga iyo barbarooniga. Waxa la waxa meherada yaala aan wax wadanka ka soo baxa ma garanayo. Dadna sidaa darteed waxa lagu doontaa lacag bira oo la sarifo iyo lacag dollar ah. Dollarkan waa ka samada u baxay ee qaaliyoobay cash la waayay dollar la waayay. Sababta loo waayayna waxa kamid ah dama haysano waxa inagu dalkeena ah qutr lacagteena inagu cash karaysano. Marka sanadkii hore ka jabnay sanad bar sanad ka dambeeyay ku sii qaali garoobaysa. Qutrada marxadda imi kamaraysa qutradu way jaban tahay ma aha qaali qutrada kale waxa laakiin lagu qaaliya basashaas. iyo basash iyo maxay wax basashaas iyo tamaandhadaas oo ka yimaada dalka dabadiisa tan waxay ka timaadaa Yaban tan waxay ka timaadaa Ethiopia dawladda Soomaaliya waxaan ku codsanaynaa in ay sameeyso xuduud qudradan dalka soo galisa dabada ka soo galisa si ay u yareeyso si dalka loo beerto qofku ilaa uu gaajoodo waxba ma cuno ilaa waxan la waayeen waxba la beeran maayo dadka iibiya khudaarta ayaa iyaguna dhankooda u sii kuurgalnay si aan u ogaano xaaladda dhabta xilligan iyo qiimaha lagu kala gadanayo khudaartaasi. Bilowga waran maxay isbedelay rabaanta khudaarta? Wax oo isbedelay nimca lagu jiraa wax la xumaaday ma jiro. Baradhadu way jabtay lix ku weeye kiiloogu, basashuna waa lix iyo badh, xabuubtaa in yar yara kacsan shal iyo maanta. Wax kaloo isbedelay ma jiro. Cabdifatax Axmed Maxamuud, gudoomiyaha ururka khudradleyda Iran ee suuqa Waheen ee magaalada Hargeysa, ayaan kula kulmay intii aan ku guda jiray socdaalkayga isagoo ku sugan mid ka mid a meeradaha lagu iibiyo khudaarta. Waxaanan weydiiyey isbeddelka xilligan ee khudaarta iyo sidoo kale isbarbardhigga ku aadan Rabadaantan iyo tii hore. Gedisan sida kaararka, barbarooniga, basasha, lindhanaanta, qajiga, muxuu hayay baamiyaha, binigaalka, kuusada, tamaandhada. iyo guud ahaan qudradda noocyada kale gadisan kulle qiimihii hore ay Rabadaanta hore ahaan jirtay way ka gadisan yihiin waayo waxaa sababaya inay jiraan cashuuruhii oo la kordhiyey oo xagga soo dejinta oo kale awl hore marka qudaartaan soo cashuurnayno dekedda ama muxuu hayay kastamada waxa la samayn jiray in boqolkiiba la miisaamo shan iyo soddon kontonkii kiilo in shan la soo qaato shan tobana laga dhigo biyo bax waayo qudaartu haddii boqolkiiba boqol la cashuuro qudaartu waxay yeelanaysaa markay soo degayso waxay yeelataa in miisaankeedu hoos u dhaco in ay barxumaadaan in ay muxuu waxyaabahaas dhanka la qiyaaso waxaa la samayn jiray in miisaan loo sameeyo cashuur dhaaf laakiin sida iminka muddooyin ka dambe waxaad moodaa in la doonayo shaygii in siisa loo cashuuro taana waxaan lahayn inay dowladda laftigeedu ay hoos u eegto waxyaabaha daruuriga ah iminka tamaandhadii oo kale maanta kiilooga tamaandhii waa hore wuxuu ahaa 7,000 bilix 6,000 bas waxaas uu ku koobnaa maanta wuxuu marayaa 12,000 basashii oo kale saas si leeg waxbaa ku kordhay kaararkii waxbaa ku kordhay wax walba waxbaa ku kordhaya wax kasta oo kusoo kordhaana waxay ku kordhayaan un dee waxaan la iibinayo intii aan ku guda jiray socdaalkayga u kuurgelidda xaaladda khudaarta xilligan Rabadaanta waxay dhagahaygu maqlayeen dhawaaqyo kala duwan oo ka imanaya shacbiga kuwaasoo ku qotoma sida ay uga xuyeen hoos u dhaca ku yimi wax soo saarka dalagga beeraha iyagoona intooda badan si weyn uga xuma khudaarta oo ay tilmaameen inay ka yimaadaan waddamada dariska gaar ahaana dalka Ethiopia oo la tilmaamay in Somaliland xilligan u tahay mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee dhaqaalaha adag ka soo galo dhanka khudaarta qudradu basashu waa Yaman tanna waa Ethiopia tamaandhada iyo baradhaduna waa Ethiopia inta badan intaanan suuqa ku guda jirnay waxaa si weyn looga cabanayaa khudaarta oo ka timaada wadamada dariska gaar ahaana dalka Ethiopia haddaba maxaa uga qorshaysan ururada ka shaqeeya dhanka khudaarta ee ka howlgala magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland gudoomiyaha ururka Iidan ayaan weydiiyey bal dhanka beerashada qudaalka ee Somaliland gudaheeda xilligan wax uga meel yaala
بسم الله الرحمن الرحيم horta waxa weeye waxaanaga nooga meel yaala ka warrahan waxaanu sameynaa wacyi gelin balaaran oo maadaama ay ka kooban yahay suuqeygani isku dhex jiro dad ganacsato qudarta iibiya iyo dad qudarta soo beerto beerilaya waxaanu ku wacyi gelinaa waxa laala wixii talo tusaalaan ku dhaano inay wax beertaan oo ay tacbaan oo wadanka wixii ka soo baxay ka macaan yahay waxa dibadda ka imanaya anaga oo imika haatan aanu bilownay in aanu muxuu ahaay sameysana laftigeegu iskaashatooyin aan baynaanu iska inaanu iskaashano anagoo isku kaashanayna in aan wax wada beerano mi ku xigeenka ururka khudradeeda ee iidaan ayaan dhankeeda dareen han weydiiyey marxaladda xilligan ee suuqyada kala iibsiga khudaarta iyo waxa ugu qorshaysan inay taageeraan isla markaana dhiirigeliyaan beeraleyda Soomaaliland si dalagyada halkan uga soo go'o ay noqdaan kuwa ugu badan ee suuqyada lagu iibiyo si meesha uga baxaan suuqyada khudaarta ee dalka dibaddiisa ee xilligan meesha ka saaray beeraleyda Soomaaliland taamay naga haysa anigu shakhsiyad ahaan markan aamin ahaan ka hadlo wixii dalka ay ka soo baxay ee beerteeda ka soo baxay shilinkii jeebkay gudub ugu noqonaya Soomaaliland oo dhanba waa wax ku qabsanaya dalkayga dadkayga baan facaya laakiin lacag la iga dhoofiyo kol lacag adag baan ku sarifay doorar baan ku bedelaya kol la bir baan ku bedelaya wax haba yaraatee totally ku soo sida lacag laga sii sido haba yaraatee ma jirto shaygan maanta beerteeda ka soo iibsado in aan ugu iibiyo ee bari toolana muwaadinku igula soo noqono wax igaga iibsanayo isku curiya dhul weeyaan marka dadka waxaanu ku dhiirigelinaynaa iyo dawladda iyo tijaarta inay foorsadaan ay dalka wax ka soo beeraan walow xilligan ay soconayaan dadaalada kala duwan oo xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Biixi uga qorsheysan hirgelinta barnaamijyo ku aadan kobcinta iyo sidoo kale kor u qaadida dalagga beeraha balse waa mid si weyn xilligan looga dareemayo baahideeda suuqyada argeysa wax soo saar la'aanta dalagyada beeraha ee deegaanada Soomaaliland oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Soomaali Cable argeysa